maamulka degmada markay ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka warbixiyay howlgallo ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen agagaarka iyo gudaha degmada Marka. Howlgalkan ayaa ka dhacay xaafadaha kala duwan ee magaalada Marka, waxaana lagu sugayay amaanka iyadoo lagu soo qabqabtay in ka badan 20 qof oo looga shakiyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, sida uu xaqiijiyay Maxamed Cusmaan Yiriiso oo ka tirsan mas-uuliyiinta degmada Marka. Magaalada Xeebta ah ee Marka waxay istaraatiijid u tahay isu socodka degmooyinka Shabeellaha Hoose, waxaana dadka ku dhaqan ay u fududeysaa in dadku ay siyaabo kala duwan u gaaraan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Shabeellaha Hoose. Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa dhowaan si buuxda u la wareegay ciidamada xoogga kadib markii Al-Shabaab ay isaga baxeen, waxaana magaalada hadda ay tahay xaaladeedu mid degan, iyadoo dadka deegaankuna ay ka cabsi qabeen in Al-Shabaab ay dib weerar ugu soo qaadaan magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay ka bixiyeen sabab qabashada raggan looga shakiyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed, Tusme TV, Muqdisho.